intina la fadhiya halkan waxaa ka dhisan jaaliyad oo Soomaaliyeed ee holo waa wadan iska yar oo 15 jeer Soomaaliya marka lagu daro 15 jeer mustaqbalka 20 jeer oo maleeynaa tahay ka weyn tahay Soomaali leeg tahay ku nool 15 milyan oo sii badatay aad degan wadanka oo aad u horumartay waa dhanka dhaqaalaha iyo exporting waxyaalaha siihiin oo communication iyo distribution country la hawo xiyaalaha ee bukhalasiintii tahay airport yar ku yaal wadanka ku kal dhoofise Soomaalida soo galeen waxay 9 meedia ugu badnaa group soo galay iyo group soo galay 2007 markii dagaalada Al-Shabaab dhaceen marka waxa halkay fadhiga gudoomiye hore jaalid Efsan inuu wax yar information kaasi Soomaalida wadanka degan tahay ee background kooda sayihiin gudoomiye hore waa ilaad waxa waa Cali Cabdi Waare horta professor soo dhawaaw in runtii aadan ugu faraxsanahay inaad hulan aad timid ana soo booqato axmed ayaa aniga fariin ii soo diray marka fariinta waxaa la socotay mar aad shir kaga qayb gashay Kigali oo halkaas wareysi aad ku bixinaysay marka waxoogaa waa iska mashquulsanaa laakiin waa xiiseeyay inaan ka soo qayb galo sababtoo ah badana dadkeenu waxay aad u xiiseeyaan arrimaha siyaasadda moogtahay ay jecel yihiin inkastoo siyaasaddu wax walba inay hagaagto iyadu runtii ay furo u tahay haddana waxyaabo kale oo fara badan ayaa jira oo muhiim ah oo loo baahan yahay in laga wada hadlo ama maaragtay isha ayaga laftoodu mudan in la siiyo tension marka arrimaha aad ka hadlaysay oo communication-ka iyo Afrika iyo ICT iyo gaar ahaan waliba Soomaaliya arrimaha bangiyada in waddan sidaa u burbursan in muddo badan dhibaato ka jirtay haddana levelka uu ka joogo xagga bangiga iyo lacagta oo money transferka arrimahaas runtii aadan u xiiseeyay markaan arko ka hadlaysa kulli waxaan jecelahay inaad ayagana aad xoogaa moogto iyo qatarta ay lahaan karta xataa dadkii Soomaaliyeed maanta 2019-kiyan Muqdisho tagay marka kanjiid ka maraya xataa oo laga yaabo inuu tuugsanayo wuxuu ku leeyahay halkan igu soo tuur yani waxyaabahan aad ku leeyahay kamid tahay iskaba dhaaf moogta waxyaabaha kale iyo waddan yani meesh dollar leeba socdaba moogtahay marka marmar riisikada ku jiri karto kale oo hawada wax la soo gudbinay hadii hal mar mushkilad aad marka arrimaha soo kale markaan arkay horta waa xiiseeyay waxaan ir runtii professorka bal arintaas in maaragtay wax nooga sheegto waa jeclaan lahaa in la kisaash axmed oo maaragtay arintu weydii hadaan u soo laabto kulayd maxuu ahaay wax badan waa la socotaa wadan koolan kulay taariikhdiisa iyo inuu wadan iska yar oo Yurub u yahay moogta tirada dadkii meesha ku yaali iyo waxbay soo saaraan wax badan kulli inaad ogtahay maaragtay ayaan rajayna laakiin Soomaalidu wadanka holan markii Soomaaliya dhibaatada yani maaragtay hadii la yiraahdo mushkiladda Soomaaliya 1999 bilaabatay waxa laga yaabaa dad fara badan in arintaas si kale ay u fahmaan oo yiraahin mushkiladdu waa ka dheer tahay 1906 ama 69 marka mararka qaarkood mushkilad dood waxay ka bilaabeen horta xageen ka bilaawnaan dhibaatada Soomaaliya xageen ka bilaawnaa mugta taas lafteeda laakiin un meel hadan ka bilaawnaba waan dhahna 90kii markii dawladdi dhexe ay burburtay oo dagaaladii sokeeyay dhaceen oo dad badan oo Soomaaliyeed ay dibadda u qaxeen markaas ayaa wadankoona runtii waxay yimid dad aad u far badan oo Soomaali ah waana markii ugu horeysay ee number aad u far badan oo Soomaali ay wadankan yimaadeen adigu 1991 marka in waa iska dareemi kartaa in dad Soomaali ah in ka yimid wadanka Soomaaliya in haday noqon lahayd hawadii cimiladii cuntadii noloshii wixii soo qaxay dhibaato soo maray wadan kale yimid marka in adiga laftigaad waxyaabaas way aragad ku tahay kulli Australia ka timid waa community anagoo kala ha degan yani in dareenka dadka waa dareemi kartaa qof wax walba soo lumiyay oo wadan kale yimid oo ajnabi ah sida horta nolosha ay noqonaysa hadii si kasta loo caawiyo xataa dareenka qofku uu dareemi karo marka in dawladda hore runtii dadka Soomaaliyeed si fiican u soo dhaweysay sharciyo waa la siiyay guriyo waa la siiyay nolol waa la siiyay laakiin waxa soo dhan mar walba waxa laga yaabaa qofku inuu ku qancin oo yaani waa laga yaabaa bilowga inuu xogaa markuu nabad helo
in maxaa nolosh wax isbedelan laakiin mar walba dareenka wadanki mar walba waa jira maskaxdu ku jira marka in adigu dad fara badan lagu qiyaasay ilaa iyo 4000 konton kun oo Soomaaliya yimid sharciye waa la siiyay marka wadankan dadku muddo markay joogan kadib hadii nidaamka ay maraan oo qof sharci u leeyahay waxa laga yaabaa in passportka uu qaato holandeeska taas waxay keentay marka dad badan oo Soomaali ah in haddana si guuraan in sababa la xiriira in xagga luqadda wadankan oo kale oo ah maadaama afkooda dadka ay ku hadlaan oo kale dadkii waagaas yimidna laga yaabo markii hore inay ahaayeen dadkii magaalooyinka ka yimid oo laga yaabo in ay ama dawladdu u shaqeynayeen ama business ahaayeen ama elite ahaayeen ama arday ahaayeen oo xataa laga yaabo luqaddii ku hadlayeen in ingiriis ahayd oo kale la qabsigii halkan maadaama afdaj lagu hadlayo waliba dadka hore wax soo bartay oo kale waxoogaa yare inay ku adkaato inay hadda afkii bartaan inay shaqooyinaan xoogaa u qalmin oo kale ka shaqeeyaan qofka hadduu waxbarashadii xataa inuu sii wado oo kale for example qof laga yaabo inuu dhaqtar ahay injineer ahay oo laga yaabo hadduu afka barto kale inuu shaqadiisii sii wadi karo barashadii afka laftigeedu waxa laga yaabaa inay ku noqoto arrin oo xoogaa xannibaad keenaysa marka taa waxay keentay dad badan oo Soomaaliye inay xagga Ingiriiska u guuraan iyagoo yani maaragtay xaggo kale luqaddii oo kale isle ama waxbarashada caadiga xataa possibility-ga dadka waaweyn xataa ay waxbaran karaan mugta waxbarashadu sii wadan karaan iyo arrimo kale oo la xiriiray in maadaama dadka Soomaalidu iska yihiin dad iska de iskood u shaqeysto kale wadamadan yani wadan uu jiro welfare oo kale oo qofka laga yaabo in la siiyo lacag uu ku noolaado laakiin waxyaabi dhaqdhaqaaqi kale ay xoogaa xadidan yihiin oo kale iyo dad iska jecla in iskood u shaqeystaan taaliftigoodu xoogaa yara way ku adkaato qofkii rabay inuu dukaan furto maqaayad furto business sameeyo waa inuu regulation waa sharciga laguma diidana laakiin waa inaad process-ka aad marayso kale laftigeedii xoogaa caqabaday ku noqoto marka ingiriisko kale way iskaga fududahay qofkii inuu ama iska furto maarta timo jare ama maqaayad iska furto taas laftigeedu waxay keentay in dadkii Soomaalida ay sababahaas la xiriira luqadda in maxuu ahay waxbarashada iyo arrimahaas xaga waxoogaa xataa ganacsigo kale inay dad fara badan ay u haajiraan waddanka Ingiriiska in adigu dad badan oo Soomaaliya ku soo haray oo maaragtay dadkaasna way isku dayeen inay waddanka la qabsadaan wixii sameyn karaan in daruurti laga yaabo waagaas inay dad yar yar ayagu ah la keenay ama halkan ku dhasheen ama hadda maaragtay generation-ki koowaad ki labaad waxa laga yaabaa caruur waagaas halkan ku dhalatay in hadda ayagu caruur sii dhaleen marka welinada waddanka sidii loo joogaa Soomaaliduna hadda kulay isbeddel badan intaas uu dhacay muddo dheer 30 sano ka soo wareegtay marka hadda waxa jira dhalinyaro fara badan oo waxbaratay oo jaamacadaha ka baxa dugsiyada sare qaar ku jira qaar ka shaqeeya hay'adaha dawladda kala duwan haddii noqon lahayd levelka sare ee dawladda iyo haddii noqon lahayd local kaba injineer jira dhaqaatiir jira lawyer jira waxaad u maleysaa in graafka runtii maaragtay uu sii kacayo waliba dadka dhalinyarada ah marka in 2015 marka qaybtaas oo 90kii timid kadib muddo waxa jirta waddankan muddo 10 sano ah oo dadka Soomaalida waddankan iimaanay aan waxba la siin sharci ahaan Soomaaliduna badanaa waa dad hadal ku nool oo war meeshii sharci lagama bixiyo marka gaab muddo inay san dad iimaan 2015 ya marka hadana waxa yimid 2006 yani number fara badan oo Soomaali ah marka intii guurtay in la mid ah ayaa hadda timid markaas imaatay marka hadda 2005 hadii la dhaho 2006 hadda muddo ba ka soo wareegtay marka dadka hadda waddanka degan wax lagu qiyaasaa ilaa ay adigu statistics 4,500 meelahaas maybe in konton kun ay gaarayaan waa inta joogto laakiin dadkii yimid oo Soomaalida ah oo dadka noqday oo kasii guuray hadii lagu daro maybe inay 100,000 kor u dhaafeen qaarkood xataa Australia inay ku yimideen laga yaaba Mareykanka qaar waddankii ku laabtay marka in guud ahaan kulay in sida wadamada qaarkood oo kale waddankoolan Soomaalidu ma aha dad hal magaalo degan oo kale wadamada qaarkood Finland Sweden Ingiriiska wax laga yaabaa in dadka Soomaalidu ay hal magaalo concentrated ku yihiin taasna waxay keeni kartaa in xataa dadku magaalo markii wada degeen ganacsigi maxuu ahaa waxbarashadii waxa fara badan ay kala faa'iideystaan marka qaabka waddankoolan loo degan yahay xogaa yar ka duwan oo waddankoolan waa 12 gobol magaalooyin fara badan tuulooyin fara badan marka tuulo walba iyo magaalo walba markii aad tagto waxoogaa cantoob Soomaali ah 15 20 family 30 family laga yaabaa inaad ugu tagto marka sidaas waddanka loogu kala firirsan yahay ujeedada dawladda horan kaleedna waxay ahayd
dadku dadka integration bal dhex galaan oo dad dad diris hal noqdaan oo luqadii habartaan oo wadanka la qabsadaan laakiin mararka qarkood waxay u ekaataa taas inay shaqeynino dadkii inay inta soo guuraan magaalooyinka iyagu isu soo raadsadaan marka in guud ahaan wadanka holan Soomaalida degan intaas lagu qiyaasaa waqtiyada yimideen in haddana runtii marka aad fiiriso waqtiyadii hore ilaa hadda in waxaad u maleysaa yani graafka uu kor u kacay hatta oo hadda ka qayb qaadashada hatta xagga siyaasadda oo localka doorashooyinka dowladaha Soomaaliyeenka ka jira waqti dhow kor doorasho jirtay marka dad badan oo Soomaali ah dhalinyaro u badan ayaa hadda ka soo qayb galo ku dhiiraday hatta inay ay political participation inay sameeyaan waxaan rajaynaynaa inay sii gudbaan hatta baarlamaanka loo sii gudbo marka in runtii sida aad sheegtay dadka oo dhalinyarada ah iyaga ayaa mujtamaa indhahoodii ah haday noqon lahayd halkan wadankoodina waa loo baahan yahay maaragtay inay san hilmaamin ay dadka hadda Cali ka hadlaayo oo sheegayo oo dhahayo oo kala ayuu yaryar la keenay waa sida Ruqayyo Cumar oo kala anaga maxaa ka soo tagen 90kii haye samarkaan ay ugu horeysayna Soomaaliya ku laabto after 32 sano waa ku raacsanahay professorka wuxuu dhahay and I think also idinka le ma aha laakiin caruurta dhasheen xataa dibadaha ku dhasheen deyntaas waa lagu leeyahay markii laga hadlayo generation gap-ka iyo lost generation anigu weligay laba dhinac ka fiiri jiray lost generation ka dil la fiiri maxaa waa kuwii Soomaaliya dhibaatadaas dhan soo maray oo aan waxbana soo baranin dagaaladaas ku noolay mental trauma soo mareen oonan it's not easy to recover from ana anaka alhamdulillah compared to that anaka meel nabad ah ku soo korne laakiin anaka hadda maxaan oo laga qaatay the ability ina wadankeena hooy ku soo korno oo diintii dhaqankeena saa jiclaaleen una soo barano oo soo baro wayne iyo wax la dhaho oo identity crisis adee kartaa oo kale Soomaali waa ahay laakiin dhaqanka Holland waa iska qaatay I think Australia hadda waxa soo ku aragtay so sometimes it's difficult to hadanan wadanka u dhalatay hadanu kusoo korin you always wonder where do you belong and I think two generations are kala duwan labadan aad laga fiiriyo and so ahmed lahay hadda sanadkan anigu horeysay for the first time in a somali kulabto igama ahayn ina inta soo sano sugo laakiin there was this fear of nabada dhinaceeda ama kasta waxyaabaha ka akhrinaysa social media-ga dhinaca nabada dee la fiirin markasta cabsiya kuula jirto and also waxyaaba oo mindset-kaaga maadaama holana ku soo koro ana as dhahayse and the basic privilege oo kale oo freedom to walk around where I want to walk iyo waxa dhihi karo and suddenly cultural limitations are helicid and I think as a woman I look at it from a different point of view hogay as they said will I fit in amo am I in any danger wa hayaa bada ka fikireysay so after a couple of years I finally made the decision in awatanko kulato and I have to be honest it was far from my expectations it was an extremely positive experience watanka sidaha aad ugu fogaade kama fogaanin waxyaabaas dhan maxay ahayd cabsi aan ku soo koro Holland and but waxyaabo badan waa soo arko wadanka u baahan yahay and dhibaato oo dhalinyarada saaid haysto especially I hope hadduu hatta ina in yar kitaabo ka tid dhinaca telecommunication ka iyo the use of social media ee hatta dhalinyarada Soomaali u isticmaalaan it's not always in a positive sense and also dhinaca dumarka hatta dhibaatooyin badan ka soo gaaro hadii la arko waxyaabaha laga duubay iyo kufsiga dhacay iyo waxyaabaha spread of TikTok dhalinyarada TikTok in particular ka hadla so waxyaabaha hatta dadka your thoughts and perspective mararka qaar waa ka xishoodaan intaan leeyahay inaan ilaado wili waxaan research ku sameynayaa social media waxda ka Snapchat ku sameynayaan ama Twitter ku sameynayaan ama Facebook ku sameynayaa ama Instagram hatta magacyada markan dadka qaar kooda daadeeda markan u sheego waxay leeyeen oo waxa maxabada ku gali adiga oday waabtay waxa i gali waxa way aniga just for academic purpose yani wax soo iga hay malaha aniga teenager Twitter wax ku qoraya ama Instagram sawirkiisa soo gelinay yani xiisaha ima hayo laakiin waxa ay ahay waxa way intellectual challenge oo rabi inaan ogaado why
yani wadamadii technology-ga sameeyay naftooda. Hal example aan soo qaadano TikTok. TikTok waxa uu naga soo galay. In fact dadka badan waxa iska qiyaasayaan TikTok inuu Mareykanka yimid ama Yurub yimid. In fact kama way maalin ba China ba yimid. Dadka badan ma ogaashay kadan. Waxa kale oo la yaab kale Shiineeski wadankiisa lagu sameeyay shuruuc baa jirta oo dhalinyaradiisa exposure-ka TikTok u leeyahay uu ka duwan yahay wadamada galbeedka access-ka adiga u leedahay. Masalan waxaa laga yaabaa inay waqtiyada qaarkood aan isticmaali karin, waxaa laga yaabaa inuu limit leeyahay intuu isticmaali karin. Laakiin annaku waa free for all, waa wadamo xoran ku noolnay. Haddii wixii ku xigayna waan ognahay, yani waxyaalaha qaarkood ma rabo inaan idiin sheegaba, waayo anigu waan ogahay. Laakiin kama hadlo oo mana qoro xataa. Laakiin waan ogahay mujtamaca anaga Soomaalida social media si uu isticmaalo waa wax la yaab la weeye, idinkaa kulle iga badiya. Laakiin aniga as a technologist waan arkaa waxyaalaha qaarkood maba daawan karabo. Laakiin statistically waan xiiseynaya inaan ogaadaan rabaa irado, okay, what percentage of Somalis oo jira masalan 10-20 oo jooga Europe ayaa waxaan isticmaala ama waxaan u isticmaala. Laakiin wax la qori kariyo wax dad waaweyn lagala hadli kara ma aha. Waan runta daan su sheegno waxyaalaha qaarkood wax laga xishooda buuba, yani from moral perspective ama ethics waxaas oo dhan. Laakiin meesha saami joognaa hadda waxaan ka qaban karnaa baski yar. Ayadoo saas tahayna lagaba samri karo wax badan baa laga qaban karaa. Dadku waa la bari karaa, waa la oran karaa. The first rule, waxa ugu horreeya dadka annagoo dhan la rabay inay ogaadaan, idinkana aad gaarsiin kartaan, dadku dhan iloobayaan ama ogeyn waxa weeye, the digital world waxa hal mar digital ah, yani almost weligiis buu jiraya. Adiga ogow ama ha ogaanin. Hadda waxaa laga yaabaa mobile-ka kaga iska yaalo in actively uu ogaan karo waxa aniga aan hadda sheegayo. Yani boqolaal tusaalada siin karaa, laakiin sheekooyinku way dheeraanayaan. Laakiin waxaan rabaa markii horta dadkii la fahamsiiyo la yiraahdo war waxaan sheekada sidii hore ma aha. Markaan ani adiga wada sheekaysanaa ama raadii Muqdisho wax isku sheegno, it was easy. Waxaa tiri waan maqashay ugu dhammaaday wuu socday, laakiin kan waa archived, waa la haya waxan. Mana tirtirmayo, mana baaba'ayo. Hadhowtii marka adigoo qof weyn noqday oo mas-uul ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu yiraahdo war marka ardaygaas adiga mahan ninkan joogay haalle marwaanada ku cabay. No, I'm sorry, that's a bad example. Laakiin waxaan ka wadaa yani waxaasoo dhan yani wax tirtirmaya maaha. Marka waxaa laga yaabaa dadka horta in looga digo oo la yiraahdo be careful. Xataa markaad imato dadka kaasi dambeeya ayaa laga yaabaa inay arkaanba. Yani we don't know why capacity-ga technology wuu sii weynaanayaa. Yani waxaan ka wadaa storage-ka. Marba waxaa jirtay masalan aan waxyaalaha qaarkood la wada hayn karinba. Laakiin maanta yani haddaad eegto statistics-ka YouTube daqiiqadii imisa video ayaa abdo lagu sameeya maskaxdaada ma gelaysaba waxaalada how can that be? Marka waa arrimaha agentiga ee rabo dadka in lasheego oo laga wacyigeliyo. Waxa wax badan baan ka qornaada badan baa loo sheegaa. Laakiin idinkana kulli waaba ogtiinba waaba ku dhex jirtaan wixii. Marka hore badhiyinka runtii inaad mas-uul noqotaan dadka kalena loo sii sheego la yidhaahdo erey baa jira waxaa yaala street wise. You have to be street wise. Yani markaad magaalada joogto oo New York ama Amsterdam dhex marayso yani waxaa laga yaabaa walladkaada inaada shaatigaada soo gelin oo yani you have to be careful basically. And it's the same thing with the technology. Laakiin dadka aniga boodka ma oga. Haddaan idiin soo koobo aniga markaan Soomaaliya ku noqday yani qof walba dan buu leeyahay ujeeduu leeyahay wax Soomaaliya uu noqonayo. Hal arrin keliya ayaan rabay inaan saxo. Yani waxaa okay. Mushkiladu weyn tahay waxa dhan lama wada xallin karo bal qof walba qeyb yar waxnu xalliyo. Hadalkan waa idinku darayaa qof baaba masalan wuxuu ku oranayaa why you wasting your time? Waxaan mashaakilka yar wuxuu gaaray wax kasoo samaysa waxba lagama qaban karo. Hadal yar baan rabaa inaan sheego. Nin oday ah iyo cunugu dhalo yar ayaa isla socda. Xeeb bay marayaan. He's walking. Marka starfishka ma taqaanaa badda ku jira kaluunkan u eg xidiga. You know starfish? Maxaa lagu yirahdaa dash? Starfish ma garanaysa? Kan waa kaluun yaro u eg xidiga oo kale. Ayaa meel xeeba wuu soo baxayaa kulli banaankaas ku dhintaa. Waa wax xag Ilaahay ka socda weeye. Yani that's the way it is. Yani badda kasoo wada baxayaa
helped to that scene marka waa soo korsoonaya hata that's the way it is maani wax xumaan ba ma haba wax iska natural way laakiin haddana uu badanaya uu soo dhalanay marka markaas lagu jiro waqtigaas uu soo baxo oo dhinto ayaa oday iyo cunug yaraa ba ku korsocdo just walking by cunug yaraa ayaa wax soo qaaday mid kamid staffishkaas badi buu ku celiyay aabiiba wuxuu yidhi why are you wasting your time malaayiin baa waa dhimatay oo ku kor soconaaya maxaa ka muxuu taraya oo kale wiilkii baa marka wuxuu yidhi aabow kaas wuu noolaaday you got the idea macnihii kuun kale uu iska dhintay waa ku kor soconaa lakin aniga at least kan ku horay wuu noolaan doonaa yani i survived marka waxa weeye markaan soomaaliya ku noqonaya qof walba wuxuu yidhi maxamed why bother caafimaadka eeg educationka eeg telecommunicationka meeshaa doontaba eeg everywhere is collapsed wax walba way halaabeen so maxaad ka qaban kartaa maxaa yidhi maya I'll give it a shot hal shay baan isku daya kari inaan sameeyo in any case it's to cut long story short waxyaalana way suurtoobeen way samaysmeen waxyaalana waa laga gaari waay waqtiga ayaaba dhammaaday marka aniga dowladda waqtiga umaa ku jiray ku faani maayo aniga ma oranayo yani wax weyn bay ahayn lakiin aniga at least it's a step forward bal isku day lakiin hal shay un saxdo hal shay un samey yani boqol shay ma samayn kartid but just give one solution can marka hadalka waa idinku dheeranaya lakiin waxaan rabaa marka inaan idin sheega keliya haddaan soo koobo yani technology-ga kuligan waad ku wada jirtaan lakiin dadka anigii qaar baan ogeyn dhibaatooyinka uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay faa'iidooyin badan wuu leeyahay of course dhibaatona wuu leeyahay marka annaka mas-uuliyadda naga saaran waxaa dadka in la wacyi geliyo aqoontooda kor loo soo qaado la yidhahdo just be careful for your own sake iyo ummadda kale xataa marka dambe ilaa mushan waa katirsan tahay soomaaliya baa tahay soomaaliya o dhan magacyadi baa wadataa ama qaarijo dhan magacyadi baa wadataaba haddaan si kale u idhaahdo hadalkaas yani waxyaalaha maanta xiisaha leh haddaad arday tahay masalan oo dooneyso inaad ka fikirto mustaqbalkaada yani arrimahan technology-ga waa waxyaalaha ugu xiiso badan wey yani adduunka idilba wuxuu noqonayaa yani digital idinka waad ogtihiin marka waxaan rabaa inaan ku xiro hadalkaas marka arrintan lacagta ku saabsan yani lacag saan u naqaano ama coin ha ahaato ama xaanshi ha ahaato waxaan kusoo kornaba ahayd soma yani ilaa hadda waan wadanaa haddaad waladkaada egto ama waxaa ku jira whatever the dutch money is ama euro baa kugu jira ama soomaaliya shilin baa kugu jira and so on ama coin baa kugu jira almost gone waa laga guurayaa in fact haddaaba laga tegayba already yani meeqa kaar istimaasha waxaasoo dhan lakiin waa un bilowgiga wey waxa soo socda iyo meesha loo socdo haddaan quickly update ku siiyo mar dhow waxaaba la gaari doonaa in lacagta lagu siiyo oo kasoo qaad xaanshida euroga aad wadato hadda waa iska dead paper macnihii waxay qabato ma laha waa macnihii xaanshi un wey laakiin mar dhow xaanshidaa nafteeda programmable noqonaysa yani waxay noqonaysaa in marka aad wax ku iibsato la ogaan karo waxaad iibsatay iyo meeshaad ku iibsatay this is waxaa la yihahdo central bank digital currencies waxaa laga yaaba qaarkii inaa akhriseen soomaaliya weli fikirkaay hadalka weli lama soo gaarin ku imaan doona mar dhow wadamadan joognaaba doodaa ka taagan tahay yani maraykanka waxaa la yihahdaa digital dollar yani waa the hottest item hadda laga hadlayo dhaqaalaha mani waxaa laisku haysto waxaa weye markaan aniga lacag haysto haddaan kafee ku iibsaday iyo haddaan buug ku iibsaday iyo haddaan qof siiyo iyo haddaan wax xun ku sameeyo qof kale og malaha waa private soo maaha laakiin haddii la gaaro mar ay dowladda og tahay oo la oran karo shalay 4 o'clock in the afternoon starbuck baa kafee ka cabtay bal eeg khatartay leedahay fahmaysaa marka china is already happening china waa reality wey arrintan haddiiba taagan tahayba lakiin wadamada annagaan ku noolnahay ama wadamadan galbeedka ama aan democracy bay oraana aan dhahno wadamadan xorrimada aada loo qadariyo dadkii way qaylinayan waxay leeyihiin this is not ya shaqadaada maa maxaa kaa gala dowladda daatahay inaad ogaato lacagteeda waxaan ku sameeyo but that's where we are going maxaan idinku sheegayaa marka waxyaalahan waxaan idinku sheegaya waxaa weye number one horta inaad ogaataan ood xiisaysaan oo aad barataan number two waa meesha loo socday wey no argument gadaal loo soo noqon maayo meesha loo socday wey number three
Soomaaliya hadaan ka fikirno aniga wax walba hadda idasa maata ama medicine ahaato ama beer ahaato ama biyo ahaato ama lacag ahaato wax walba oon arko maskaxdayda wax markuu horey soo galay waxa weeye what's in it for Somalia yani wadanka aniga aan ku dhashay maxaa ugu jira maxay ku tari kartaa few days ago ano Sirik soo dhoofay waxaan xusiisay aniga waxyaalo kale waxaan rabay inaan daawado NASA oo u direysa yani rocket u direysa the moon then it failed main drin waxa la dib loo dhigay tii maanta ba direeyaan Soomaa finally waxaan rabaa inaan markaa halka soo koobo waqtigan hadda la joogo 2022 waxa la yaabaa in aan saas u fiirin honestly waa sanadka ugu xiisa badnaa oo noolaan karto yani inta opportunity ay jira aad samayn karto I wish inaan daadina ahay 2022 yani there's so much hata you don't even have to work too hard yani shaqo badan ba lagama rabo waxa laga rabo inaad focus noqoto clear inta samayn joojinaa professor runtii waa ku mahadcelinaynaa mar kale booqashadaada iyo runtii sheekaysiga aadna la yeelatay iyo macluumaadkaadna siisay waxaan isleenahay waqtiga yaraa runtii aadan u jeclayn in waxyaabo kaloo badan aan ka sii sheekaysano haddii la hiraa marka kulley waxaan jecelnahay inaad mar kalena aad noo soo laaban doonto hadda waa isbarasho waa isbaranay soo dhowaaw in dhalinyarada iyagana waa mahadsan yihiin kasoo qaybgalkiina professorna runtii waa idi dhiirigeliyey dadka loo baahan yahay hadday noqon lahayd waddankii Soomaaliya iyo hadday noqon lahayd waddankaanba idinka ah dadkii mustaqbalka inaad dadaashaan oo aad ka fikirtaan waddankiinii waxaad u qaban kartaan iyo halkan xataa waddanka aad ku nooshihiin waa waddankiinii waa halkan waa ku dhalateen waa ku korteen marka in aad noqotaan dad good citizens ya dad wanaagsan oo waddankoodii macnaha maaragtay jooga sidoo kale kana fikira waddankoodii marka idinkana aad u mahadsantihiin sidoo kale Axmed Sonika adigana aad iyo aad u mahadsantahay xilqaankaad samaysay asxaabta runtii meediyaha aad u mahadsantahay